فرنان باحو جيد كيسو هاي ناي دالكا كرد عدا دورا شقف يعود آيا مان تلقو قبتي مقالدا مقدشو وحا سوقا بانقابيه برنان باحا اندالد ده هيكسي قار كميدا حسبيه ده سياسة ده دالكا ايو الرادا هوينكا قرنكا سوماليه دمان دادكي كسوقا يبقالي برنان باحا ايا مدحدا دولد فدرالكا ايو كوا مامول قبلديه ده كدل بدي ناي دالكا كرد عدا دورا شقف يعود اسلامر كان اللي سلوه قولي هاي بطولة شاق احمد قبالي او اه قدوميها اوركا وينكا قرنكا سوماليا دا يا قوبتا كلا هذا شيء دادكي ديقا يدبت بحاني وحان ربنا اينا انكبحنو لباتا دا حدي ان اي بلشادا قيبتا وقبضا اي دمركا سوماليا وحان ربنا دورشو عد ايا قفا عد ايا قفا يا ربنا عد ايا قفا يا دورينا وحان صابنا بحني دولة ده دولة قبلية دا iyo dawladda federaalka shirka ay ka wadaan madaxtooyada jamhuuriyadda oo looga hadlayo masiirka umada Soomaaliyeed banaanka waxaan maanta u taaganahay inaan u dirno fariin inaan u dirno oo aan u sheegno dareenkeena iyo rabitaankeena hadii aan nahay hooyooyinka dalka dhisay hooyooyinka dawladnimada dhisay hooyooyinka dadka badbaadiyay hooyooyinka u soo dhabaraaday dhibaatadii badnayd ee dalka ka dhacday inaan dareenkeena وشيغنا ربنا وان دعاء وقدرنا وحان ربنا دور شقة في عودة مع برسنان كرنو انتا كبدا انتا كبدا قبيلك لباتا دي سو مدل قادا كرنو كلا قيب سنان تا يحدودا سوماليا قده دا كجرا ومدل قادا كرنو راليكو منيين waxaan rabnaa doorasho cod iyo qof ah qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay barnaamijka ayaa cabiray aragtidooda ku aadan doorashada dalka 2022 maanta waxa u taaganahay qoraxdan inaan helno xuquuqdeena in qof iyo cod inaan helno u baahanahay saaka waxaan imaana aroorti halkan waxaan ugu yaraa waxaan nahay 5000 oo qof aanahay oo gabdhood oo halkan taagan waxay xaquuqdooda gabdhuhu ku heli karaan in la helo qof iyo cod ma rabno doorasho dadban ma u baahnin anagu waxaan heli karnaa inaan helno qof iyo cod waxa aan doonayna waxa waaye aan u baahanahay waxaan waaye xaquuqda dumarka in la soo celiyo waddankan dumara ku dhiban دمر كعود كود ولا مخلوه رجيس إنف وحصامر تشن ملحوينه علي مهدي كصاب بلاو عبد القاسم كوهجي عبد الله يوسف كوهجي شيخ شريف حسن شيخ فرماجو 4.5 انت سوى سوغا جاي كبحية سينا كينا إنف دورشان رمنا وعن كسر هرشدنا waxa dadka lagu kala qaybinayo waxaan ka soo horjeednaa Soomaali inay qabiil qabiil loo kala gooyo taa raali kama noqonayno ma noqon karto in 4 qof ama 5 qof ay qaataan masiirki waddanka oo dhan oo anaga noogu amraan waxa rabna sameeya waxa doontaan hadiidina qaata waxaan rabno naabaan nir ma ogolayn 4.5 waa diidnay mana qaadanayno waxa rabtaa sheega ugu dambeyn shacabka ay ku soo wareegaysaa waddanka shacabka ka taliya baqdanka shacabka iskale shacabka guusha iskale guusha shacabka ugu dambeynaysaa doorasho beenahay wadaan madaxtooyada iskugu tageen beenay ka talihayaan waxay shacabku u qabahayna mala Soomaaliyeed dadka ma la dhagra beena iskugu soo banaa baxnaale waana la wacaale waxna la qabahay ma aragno shacabka soomaaliyeed waa la dhagraa doorasho qof iyo cod aan rabna oo muqdisho ka dhacdo gobollada shaqo ku ma lihnunuka muqdisho doonayna doorasho iyo qof iyo cod waxaa loo baahan yahay shacabku inuu ka kaco haweenku inaad toostaan inaad wax fahamtaan codkiina inaad doorataan inaad wax doorataan in la idin doorto ugu dambeyn gudoomiyaha dalada Hixi Fawsiye Xaaji Yuusuf ayaa dibad baxayaasha u sheegtay in ay kaliya ka dhici karto dalka doorasho qof iyo cod ah ayna tahay sida kaliya ee looga gudbi karo xaaladaha adag ee xilligan uu ku jiro dalku annagoo ah haweenka Soomaaliyeed xisbiyada xubno ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu weydiineynaa ma ka warqabtaan dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata meel ay joogaanba masa ogtihiin muddada aad ku jirteen shirarka kala duwan ee isdaba jooga ah ee aad kaga tashanaysaan doorashooyinka dalka lagu qaban doono inta la dilay inta burbur iyo baraka umad Soomaaliyeed gaadhay inta la kufsaday inta la dhacay ma la socotaan
taas inta khayraadka dalka ee la boobay ma ogtihiin waxa Soomaali ku salcaysay dunida dacalladeeda ma la socotaan in Soomaaliya noqotay tilmaamta adduunka ugu xun ee laysku tilmaamo ee musuqmaasuq leh ee aan dowladnimo dadan rabin leh ama uba qalmin madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada waxaanu rabnaa inaan dhagahina nasiisaan maanta waxaad jabiseen dastuurkii sharciyadii baarlamaanka iyo golaha wasiiradu ansixiyeen ee doorashooyinka asxaabta sharcigii asxaabta kii lagu ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo dhammaan heshiisyadii aad wada gasheen ee kala duwanaa muddo shan sannadood ah waxaa waajib idinku ah inaad mas-uuliyadda idin saaran ee aad u dhaarateen inaad fulisaan si laydinka sidii laydinka sugayay